السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان صحابتي ذقالقة صحابتي نقالقة دمان تيسيتين في عنتين من نبت خبتين وما موانا يمركلة سيليا هاي ملفايا حالك كورما صاحبة دي أنجحلايو قير يفرح لسود وذا وحن روانا نديكو باقو إن أنجو أما أنكو بدنان دون جنالك دمرك صوماليات مدام برنامج تحنا arrimaha fertility-ga quseeyo oo xagga nooga bixi doono part 3 oo sii marwayaha u maleynaa haddaana qaldanayn qeyr ii farxad la soo dhawaada dhammaantiin saaxiibadii aan jeclaayo idinku dheeraa maayo markaa idiin soo galo xoogaa fiicana idinla jooga hase yeeshee hadda waa idiin baaqaya xagga iigu kaalaya hadda awoodaan dumarka soomaaliyeeda la dhahaa channelkaas waxaa loo diyaariyey barnaamijyo quseeya dumarka qaybtaas xaggaasaan fadhiyaa haddii aad awoodid waa haddii aad awoodid saaxiib ii imow dumarka soomaaliyeed iigu imow subscribe saaro insha allah ila fariiso barnaamijyada markay soo dhacaan qofka ugu horeeyo sidaa u noqotid ama dadka ugu horeeya shalayse qof walba markuu saantiisa imaan karta imaaneysa insha allah hay wa islaamay kheyr iyo farxada ilaahay idiin weydiiyey oo ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen soo dhawaada ku soo dhawaada dumarka soomaaliyeed subscribe saaro nala fariiso ilaahay idinkiisa waa soo geli doonaa laga bilaabo caawa si toosa u soo fariisanaa insha allah qeyr allah ku siiyey soo dhawow adigana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.